wanaagsan diin leh sida caadada ahna dhaqanka uu yahayna gabdhaha markii laga helo meelo kale iyo tolka dhexdiisa tan gabadha tolka ayaa loo cararaa waxay arkeen gabar tolka ka dhalatay wiilkana inay u qalanto way u dooneen waxay yidhaahdeen gabadhan waxaan rabnaa wiilkanaga in loo guuriyo tolkii markii gabadhii laga soo doontay way soo dhoweeyeen waxay ogaayeen wiilka inuu yahay wiil khayr badan ahlu khayr ah fiican dhaqankiisu wanaagsan yahay kama aysan gilgilan inay isla markiiba wiilka ay la noqdaan xidid arrintuna sida caadiga ahayd oo farxadda lahayd laba isguursatana uu ahaa ayuu ku dhammaaday jacayl iyo guur iyo farxad darteeda waxaa loo dhigay aroos aad iyo aad u heer sareeya habalyo iyo bogaadin ayaa iska daba timid guurka kadib markii maalmo la soo gudbay dadkii u dhowaa wiilkii isaga ahaa waxay bilaabeen wiilkii arrimihiisa inay ka sheekeeyaan ay xantaan waxay bilaabeen inay wiilkii bal xaaladiisu arkaan nin gurigiisii un aan ka dhex bixin markuu shaqada ka soo baxo gabadha una iska ag joogo inuu yahay xan bay ku bilaabeen waxay yidhaahdeen ninkuu masixran yahay maxaa ku dhacay wiilkii iyo gabadhii waxay ku nool yihiin nolol aad iyo aad u qurux badan maalinna kuma aysan fakarin noloshooda inay xumaan doonto ama ruux soo kala dhexgala qashqashaado la heli doono 3 sano kadib guurkooda markii uu ka soo wareegtay waxaa ku bilaabatay cadaadis gabadhi reerkooda waxay keeneen cadaadis waxay leeyihiin heblo gadaashaa baa la guursaday gabar bay dhashay wiil bay dhashay wiilkii reerkiisii baa ku kacay waxaa la leeyahay hebel ninkii ahaa isku waqti baad guursateen 2 carruur buu haystaa hebel daraad buu guursaday uur baa loo leeyahay gabadhan ma dhashada maxay tahay reerka gabadhu waxay leeyihiin ninkan ma dhalaha maxaa ku agdhigay cadaadis baa ku yimid oo xagga guurka ah waxaa labadii reer muran iyo buuq u dhexmaraba waxaa la isku afgartay in takhtar la aado gabadhii waxay ninkeedii ka dhaadhicisay inay takhtarka iska tagaan dadkan buuqooda ay iska dejiyaan haddii la ogaado in xanuuno iyo wax jiraan la daweeyo ilaahay inuu arrin fudud ka dhigo dawo iyo caafimaad loo helo carruurna aan helna ayaa dhici karta ee nagee waxaa dhacay wax aan la filayn markii loo tegay takhtarkii la baaray waxaa la ogaaday gabadha inay tahay ma dhasho wiilka reerkii uu ka dhashay waxay bilaabeen xan qadaf ama caay waxaad u taqaanaba oo marba marka ka dambeeya ka soo siyaadaya wiilkii waxaa u yeedhay hooyadii si cad bay waxay u tidhi gabadhan 2 xaaladood in aad furto ma dhasho maadaama ay tahay iyo inaad tu labaad la guursato si ay carruur kugu dhasho iyaduna ay iska joogto gurigeeda wiilkii markii hooyadii intaa ka codsatay wiilkii xaaladdiisii way isbeddeshay wuxuu ku yidhi hadal labalabayn aan ku jirin cod kalsoonila ku jira ayuu wuxuu ku dhawaaqay wuxuu yidhi waxaad mooddaan xaaskayga inay tahay madhashada ama madhalaysnimada xaqiiqda dhabta ah kuma xirna dhalmada iyo dhalmala'aanta wuxuu leeyahay waxaan arkaa gabadhan aan ka arkaa dareen rasmi ah kalgaceel nadiif ah iyo dhowrsanaan wuxuu leeyahay ilaahay baa mahad iska leh xaaskayga maalin unbay dhali doontaa haddar laakiin xilliga la joogo xaaskayga waxa ay maalin walba ii dhashaa in ka badan 100 jeer oo aniguna raalli baan ka ahay ee mar dambe ha igu soo celinina inaad tidhaahdaan
gabadhan iska fur. madhaleysnimadii ay filayeen oo ahayd gabadha inuu wiilka ku furi doono waxa ay noqotay sabab bannaanka soo dhigta jacaylka ka dhexeeya wiilka iyo gabadha iyo sida ay nafta isula hurayaan iyo jacaylka ku qarsoon qalbigooda. sanado kadib 9 sano markii ay ka soo wareegatay oo aysan waxba dhalin, jacaylna kii ugu dambeeyey iyo romansiga noocii ugu dambeeyey ay ku nool yihiin, deriskana uu la yaabaya hadallada isugula hadlayaan iyo siday isu darajaynayaan. waxaa bilowday gabadhii in dhinaca rabbi weerar looga soo qaaday, cudur uu ku dhacay, cudurro laga yaabay oo gabadha xaaladeeda aad u beddelay. isbitaaladii baa lala wareegay, waxaa loo geeyay isbitaal ka mida isbitaalada waaweyn waddanka sacuudiga ku yaalla ee boqor faysal uu leeyahay. isbitaalkii markii la geeyey wiilka wuxuu ogaaday isbitaalka isaga ah dadka xaaladooda aadka u xun tahay in la dhigo. maantana xaaskiisa mar haddii meesha la geeyey wuxuu ogaaday xaaladeeda inay aad u xun tahay. dakhtarkii markii uu baaritaan ku sameeyey ayuu wuxuu la hadlay wiilkii, wuxuu u sheegay gabadhan inay xanuunsan tahay, cudur dawadiisa aan la haynin lana helin uu ku dhacay. dadka gobolkan bariga dhexe loo yaqaano uu ku dhaco cudurkanna aad ay u farayar yihiin. gabadhanna inaysan muddo sii fog 5 sano ka badan aysan noolaan doonin, si walbo xaaladeeda ay noqoto, laakiin cimrigana gacanta ilaahay buu ku jiraa, taa la soco. wiilkan xanuunkii iyo qoomamayntii baa ku siyaaday mar haddii ay xanuunsan tahay xaaskiisii u jeclaa. wuxuu ogaaday sanadba sanadka ka dambeeya gabadhan inay sii baaba'ayso xaaladeeda. dakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan isbitaalka ayaa lagu haynayaa si ay baldawooyin u hesho ilaa ilaahay ammaanadiisa uu qaato, nafsadeeda ilaahay uu ka qaato. laakiin wiilkii isaga ahaa gabadha qabay, dakhtarkii wixii uu rabay uma uusan hoggaansamin. wuxuu diiday gabadhan isbitaalka in lagu hayo. wuxuu noqday nin neerfista ah, nerbihiisu ay kacsan yihiin, ka caraysan hadalka dakhtarka. wuxuu go'aansaday gabadha iyada ah inaan dakhtarka lagu haynin, gurigiisa uu ku hayo, isaga agtiisa uu ku rabaayadeeyo ama uu ku hagaajiyo. gurigii uu deganaa qol ka mida ayuu wuxuu ku diyaariyey dhammaan waxyaabaha qofka xanuunsan loogu talagalay ayuu halkaa isaga ah ku diyaariyey si gabadhaasi jawi munaasib ah, hagaagsan, jawi munaasaba hagaagsan, xaaskiisana ay dawo ku hesho si uu ugu diyaariyo. wuxuu diyaariyey qalab qiimihiisa uu la egyahay 360,000 oo lacagta riyaalka sacuudiga ah, oo isugu jira dawooyin, qalabka dadka xanuunsan miirka la ama cudurrada ku dhaca lagu kalkaalo. wuxuu u diyaariyey qol gaar ah isaga iyo xaaskiisa, inta uu la joogo ay ku dhaqmaan ama ay wada joogaan markuu isbitaalka ka soo saaro. lacagtan qiimaha intaan la egnaa waxa uu ka soo deynsaday bangiga waddanka. wuxuu u bandhigay kalkaaliso isbitaalka ka shaqaysa lacagta ay ku shaqaysato ka badan si ay gabadha ugu baxnaaniso inta uu shaqada ku maqan yahay. maamulkii shaqada ayuu wuxuu u gudbiyey fasax in la siiyo, waxba shaqaa lacagna uusan qaadanin inta xaaskiisa ay xanuunsan tahay. laakiin maamulihii shaqada ayaa ka diiday markuu ogaaday gabadhan iyada ah lacag fara badan darteed inuu u galay. sidaa darteedna wuxuu yidhi waxaad imaanaysaa maalinkii ugu yaraan saacad ama 2, waad shaqaynaysaa, waxaadna iska bixinaysaa deemihii aad gashay ama reerkaaga ayaad biil ugu raadsanaysaa. wiilka marmarka qaar wuxuu ahaa shaqada mid saacad ama 2 saac jooga isagoo ka fakaraya xaaskiisa xanuunsan iyo maqnaanshaha uu ka maqan yahay. wuxuu jeclaa afka inuu u geliyo cunnada
bal si ay joogitaankiisa xoogaa niyadda ugu dhisato wuxuu ahaa mid qalbiga iyo laabta ku duma markay xoogaa xanuun dareento una sheekeeya qisooyin iyo sheekooyin dhaca uga sheekeeya si xanuunka hayo uu u halmaansiiyo laakiin maalinba maalinta ka dambaysa gabadha xaaladdeeda aad bay u sii xumaanaysay ninkani wuxuu isku dayayey inuu dadaal bixiyo si uu xanuunka ula wadaago uga fududeeyo gabadha iyada xanuunsan odageeda oo ku maqan shaqada waxay u dhiibtay gabadhii kalkaalisada iyada baxnaaninaysay sanduuq yar oo xiran waxay ka dalabtay sanduuqan inay hayso qofna aysan siinin nuucu raba ha noqdo ninkeeda keliya faraha ay ka saarto laakiin waa maalinka nafsadeeda ay baaba'do ay dhimato maalin isniin ah xilli galab ay tahay habeen ah cishaha la tukaday jawiga wuxuu ahaa xilli roobeed codka dhibcaha roobka ayaa waxaa ku soo qulqulayay jiingadda guriga ay degganaayeen daaqadaha guriga waxaa ka soo gelayay biyaha roobka wiilka laakiin wuxuu bilaabay gabadha xaaskiisa ah inuu u sheekeeyo qalbigeeda farxad uu geliyo gabayo u tiriyo iyada uu geeraar ku ammaanayo uu tiriyo indhaheeda horteeda uu ku dhaqdhaqaaqo bal si xoogaa farxad ay u dareento gabadhii intay dhoola caddaysay hal mar dhoola caddayn ay isku dhibayso ayay nafsaddii ka baxday oo fiiqdii ugu dambaysay ka timid ilin baa ka soo qulqushay wuxuu ogaaday xaaskiisa saacatu sifir in ay marayso oo bas wixii u dambeeyey halkaa ay ku ekaayeen naxdin uu ka naxay darteeda waxa uu ku sigtay laftirkiisa inuu halkaa iyada aan nafta kaga baxdo ninkii isaga ahaa salaaddii kadib subax markii la tukaday gabadhii waa la aasay 2 maalmood markay gabadha sii aasan tahay waxaa u yimid kalkaalisadii sanduuqii yaraa loo dhiibay ayaa u timid kalkaalisadii loo dhiibay sanduuqii yaraa ayaa u timid waxay aragtay ninkii quruxda badnaa ee shalay lacagta siinayey gabadha ay ka xanuunsaneed oo aad mooddo inuu yahay nin 10 sano ka badan xanuunsanaa waxna aan cunin sida uu dhammaado darteeda waxay ku tidhi xaaskaagii waxay ii dhiibtay sanduuqan intay u tacsiisay bay ku tidhi xaaskaaga waxay ii dhiibtay sanduuqan waxayna iga codsatay in aanan qofna siinin ilaa ay ka dhimanayso marka ay dhimatana adiga aan kuu keeno ninkii isaga ahaa sanduuqii buu qabtay wuu furay wuxuu ka arkay dhalo cadar ah oo maran waxba aanan ku jirin waa dhaladii cadarka markii ugu horraysay uu guursaday cadarka ugu keenay hadiyaddii ugu horraysay ay ka qaadatay bay ahayd dhaladiioo maran oo faaruqa hadiyaddii ayuu hayaa dhaladiiba waxay ku ridda sanduuqa waxaa kaloo ku jira sawir isaga iyo gabadha ay wada galeen habeenkii arooska ay galayeen waxaa kaloo ku jira warqad gabal yar oo mara ah jeex yar oo mara ah oo cad oo ay ku qoran tahay uxibbuka fillaahi ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay waxaa intaa ka sii daran jacaylka ay gabadha u haysay iyo kii ilaahay oo ay isku kartay ayay waxay ku tidhi ilaah dartii baan kuu jeclahay xaaskaagana waanahay waan ku jeclahay wuxuu leeyahay ninka qoray warqaddan waxaan idiin soo gudbinayaa warqaddii gabadha ay ku qortay ku jirtay sanduuqa intii ku qornaa ayaan idiin soo gudbinayaa laakiin ma doonayo magaceeda ama magaciisa inaan soo sheego waxaa ku qornaa warqadda ninkayga qaaliga ahow faaruqiddaan adduunka kugu faaruqay ha ka murgoonin ilaahay baan ku dhaartay haddii cimri dambe la isiiyo inaan soo noolaado ilaahay ii qadari lahaa waxaan dalban lahaa nolosha inaan dib kula soo bilaabo waxay tidhi waxaad jeceshahay inaan noolaado waxaan jeclahay inaan kula noolaado ilaahayna wuxuu doonayaa nafsadayda inuu qaato tii ilaahay baana soconaysa dulqaado sabar yeelo waxay la hadashay qof bay la hadashay waxay tidhi walaalkayga hebel ahow waxaan jeclaan lahaa in aan ku arko adigoo aroos ah inta aadan dhiman waa qof ay ka dardaarmayso walaasheeda heblo ahay carruurtaada sida aad ugu adag tahay ama aad u dilayso ka aayari sababtoo ah
ilaahay baa ku siiyey nimco ilaahay uu ku siiye weeye dareen oo ilmaha dilka ka daa waxay u soo laabatay eedadayda qaaliga ahayd waa ninka iyada qaba hooyadii waxay tidhi si fiican baad iila dhaqantay markii aad wiilkaaga u raadisay gabar kale inuu ila guursado wuuna mudan yahay inuu guursado sababtoo ah magaciisa ayaa ilmo wanaagsan ka soo jeeda hadalkayga ugu dambeeyo waxaan dhahayaa ninkayga aan jeclahay waxay tidhi guurso marka aan geeriyoodo sababtoo ah cudurdaarka aad u guursan weyda wuxuu ahaa inaad aniga i dhowrayso i jeceshahay laakiin maanta waxay tidhi cudurdaar kuuma yaallo guurso waxaana kaa codsanayaa ubadka ugu horreeyo gabadha aad dhashay inaad magacayga u bixiso ogsoonow xitaa qabriga haddaan ku jiro xaaska cusub aad guursato waan ka masayrayaa xitaa anigoo qabrigayga ku jira gabagabo intaa ayay gabadha ayada ku soo gebagabaysa qisadeeda gabadha ayada xanuunsan odageeda oo ku maqan shaqada waxay u dhiibtay gabadhii kalkaalisada iyada baxnaaninaysay sanduuq yar oo xiran waxay ka dalabtay sanduuqan inay hayso qofna aysan siinin nuucu raba ha noqdo ninkeeda keliya faraha ay ka saarto laakiin waa maalinka nafsadeeda ay baaba'do ay dhimato maalin isniin ah xilli galab ay tahay habeen ah cishaha la tukaday jawiga wuxuu ahaa xilli roobeed codka dhibcaha roobka ayaa waxaa ku soo qulqulayay jiingadda guriga ay degganaayeen daaqadaha guriga waxaa ka soo gelayay biyaha roobka wiilka laakiin wuxuu bilaabay gabadha xaaskiisa ah inuu u sheekeeyo qalbigeeda farxad uu geliyo gabayo u tiriyo iyada uu geeraar ku ammaanayo uu tiriyo indhaheeda horteeda uu ku dhaqdhaqaaqo bal si xoogaa farxad ay u dareento gabadhii intay dhoola caddaysay hal mar dhoola caddayn ay isku dhibayso ayay nafsaddii ka baxday oo fiiqdii ugu dambaysay ka timid ilin baa ka soo qulqushay wuxuu ogaaday xaaskiisa saacatu sifir in ay marayso oo bas wixii u dambeeyey halkaa ay ku ekaayeen naxdin uu ka naxay darteeda waxa uu ku sigtay laftirkiisa inuu halkaa iyada aan nafta kaga baxdo ninkii isaga ahaa salaaddii kadib subax markii la tukaday gabadhii waa la aasay 2 maalmood markay gabadha sii aasan tahay waxaa u yimid kalkaalisadii sanduuqii yaraa loo dhiibay ayaa u timid kalkaalisadii loo dhiibay sanduuqii yaraa ayaa u timid waxay aragtay ninkii quruxda badnaa ee shalay lacagta siinayey gabadha ay ka xanuunsaneed oo aad mooddo inuu yahay nin 10 sano ka badan xanuunsanaa waxna aan cunin sida uu dhammaado darteeda waxay ku tidhi xaaskaagii waxay ii dhiibtay sanduuqan intay u tacsiisay bay ku tidhi xaaskaaga waxay ii dhiibtay sanduuqan waxayna iga codsatay in aanan qofna siinin ilaa ay ka dhimanayso marka ay dhimatana adiga aan kuu keeno ninkii isaga ahaa sanduuqii buu qabtay wuu furay wuxuu ka arkay dhalo cadar ah oo maran waxba aanan ku jirin waa dhaladii wanaagsan diin leh sida caadada ahna dhaqanka uu yahayna gabdhaha markii laga helo meelo kale iyo tolka dhexdiisa tan gabadha tolka ayaa loo cararaa waxay arkeen gabarh tolka ka dhalatay wiilkana inay u qalanto way u dooneen waxay yidhaahdeen gabadhan waxaan rabnaa wiilkanagii in loo guuriyo tolkii markii gabadhii laga soo doontay way soo dhoweeyeen waxay ogaayeen wiilka inuu yahay wiil khayr badan ahlu khayr ah fiican dhaqankiisu wanaagsan yahay kama aysan gilgilan inay isla markiiba wiilka ay la noqdaan xidid arrintuna sida caadiga ahayd oo farxadda lahayd laba isguursatana uu ahaa
ayuu ku dhammaaday. jacayl iyo guur iyo farxad darteeda waxaa loo dhigay aroos aad iyo aad u heer sareeya. habalyo iyo bogaadin ayaa iska daba timid. guurkii kadib sanado guurka kadib markii maalmo la soo gudbay, dadkii u dhowaa wiilkii isaga ahaa waxay bilaabeen wiilkii arrimihiisa inay ka sheekeeyaan, ay xantaan. waxay bilaabeen inay wiilkii bal xaaladiisu arkaan, nin gurigiisii un aan ka dhex bixin markuu shaqada ka soo baxo, gabadha una iska ag joogo inuu yahay. xan bay ku bilaabeen. waxay yidhaahdeen ninkuna sixran yahay, maxaa ku dhacay? wiilkii iyo gabadhii waxay ku nool yihiin nolol aad iyo aad u qurux badan. maalinna kuma aysan fakarin noloshooda inay xumaan doonto ama ruux soo kala dhexgala qashqashaado la heli doono. 3 sano kadib guurkooda markii uu ka soo wareegtay, waxaa ku bilaabatay cadaadis. gabadhi reerkooda waxay keeneen cadaadis. waxay leeyihiin heblo gadaashaa baa la guursaday, gabar bay dhashay, wiil bay dhashay. wiilkii reerkiisii baa ku kacay. waxaa la leeyahay hebel ninkii ahaa isku waqti baad guursateen, 2 carruur buu haystaa. hebel daraad buu guursaday, uur baa loo leeyahay. gabadhan madhashada maxay tahay? reerka gabadhu waxay leeyihin ninkan madhalaha maxaa ku agdhigay? cadaadis baa ku yimid oo xagga guurka ah. waxaa labadii reer muran iyo buuq u dhex maraba waxaa la isku afgartay in takhtar la aado. gabadhii waxay ninkeedii ka dhaadhicisay inay takhtarka iska tagaan, dadkan buuqooda ay iska dejiyaan. haddii la ogaado in xanuuno iyo wax jiraan la daweeyo, ilaahay inuu arrin fudud ka dhigo, dawo iyo caafimaad loo helo, carruurna aan helna ayaa dhici karta ee nagee. waxaa dhacay wax aan la filayn. markii loo tegay takhtarkii la baaray, waxaa la ogaaday gabadha inay tahay madhasho. wiilka reerkii uu ka dhashay waxay bilaabeen xan, qadaf ama caay, waxaad u taqaanaba, oo marba marka ka dambeeya ka soo siyaadaya. wiilkii waxaa u yeedhay hooyadii. si cad bay waxay u tidhi gabadhan 2 xaaladood: in aad furto madhasho maadaama ay tahay, iyo inaad tu labaad la guursato si ay carruur kugu dhasho, iyaduna ay iska joogto gurigeeda. wiilkii markii hooyadii intaa ka codsatay, wiilkii xaaladdiisii way isbeddeshay. wuxuu ku yidhi hadal labalabayn aan ku jirin, cod kalsooni la ku jira, ayuu wuxuu ku dhawaaqay. wuxuu yidhi waxaad moodaan xaaskayga inay tahay madhasho. madhashada ama madhalaysnimada xaqiiqda dhabta ah kuma xirna dhalmada iyo dhalmo la'aanta. wuxuu leeyahay waxaan arkaa, gabadhan aan ka arkaa dareen rasmi ah, kalgaceel nadiif ah iyo dhowrsanaan. wuxuu leeyahay ilaahay baa mahad iska leh. xaaskayga maalin unbay dhali doontaa. haddar laakiin xilliga la joogo, xaaskayga waxa ay maalin walba ii dhashaa in ka badan 100 jeer. oo aniguna raalli baan ka ahay. ee mar dambe ha igu soo celinina inaad tidhaahdaan gabadhan iska fur. madhalaysnimadii ay filayeen oo ahayd gabadha inuu wiilka ku fur, gurigii uu deganaa qol ka mida ayuu wuxuu ku diyaariyey dhammaan waxyaabaha qofka xanuunsan loogu talagalay ayuu halkaa isaga ah ku diyaariyey si gabadhaasi jawi munaasib ah, hagaagsan, xaaskiisana ay dawo ku hesho si uu ugu diyaariyo. wuxuu diyaariyey qalab qiimihiisa uu la egyahay 360,000 oo lacagta riyaalka sacuudiga ah, oo isugu jira dawooyin, qalabka dadka xanuunsan miirka la ama cudurrada ku dhaca lagu kalkaalo,
wuxuu u diyaariyey qol gaar ah isaga iyo xaaskiisa inta uu la joogo ay ku dhaqmaan ama ay wada joogaan markuu isbitaalka ka soo saaro. lacagtan qiimaha intaan la egnaa waxa uu ka soo deynsaday bangiga waddanka. wuxuu u bandhigay kalkaaliso isbitaalka ka shaqaysa lacagta ay ku shaqaysato ka badan si ay gabadha ugu baxnaaniso inta uu shaqada ku maqan yahay. maamulkii shaqada ayuu wuxuu u gudbiyey fasax in la siiyo, waxba shaqaa lacagna uusan qaadanin inta xaaskiisa ay xanuunsan tahay. laakiin maamulihii shaqada ayaa ka diiday markuu ogaaday gabadhan iyada ah lacag fara badan darteed inuu u galay. sidaa darteedna wuxuu yidhi waxaad imaanaysaa maalinkii ugu yaraan saacad ama 2, waad shaqaynaysaa, waxaadna iska bixinaysaa deemihii aad gashay ama reerkaaga ayaad biil ugu raadsanaysaa. wiilka marmarka qaar wuxuu ahaa shaqada mid saacad ama 2 saac jooga isagoo ka fakaraya xaaskiisa xanuunsan iyo maqnaanshaha uu ka maqan yahay. wuxuu jeclaa afka inuu u geliyo cunnada bal si ay joogitaankiisa xoogaa niyadda ugu dhisato. wuxuu ahaa mid qalbiga iyo laabta ku duma markay xoogaa xanuun dareento, una sheekeeya qisooyin iyo sheekooyin dhacooga sheekeeya si xanuunka hayo uu u halmaansiiyo. laakiin maalinba maalinta ka dambaysa gabadha xaaladdeeda aad bay u sii xumaanaysay. ninkani wuxuu isku dayayey inuu dadaal bixiyo si uu xanuunka ula wadaago uga fududeeyo. doono waxa ay noqotay sabab bannaanka soo dhigta jacaylka ka dhexeeya wiilka iyo gabadha iyo sida ay nafta isula hurayaan iyo jacaylka ku qarsoon qalbigooda. sannado kadib 9 sano markii ay ka soo wareegatay oo aysan waxba dhalin, jacaylna kii ugu dambeeyey iyo romansiga noocii ugu dambeeyey ay ku nool yihiin, deriskana uu la yaabaya hadallada isugula hadlayaan iyo siday isu darajaynayaan. waxaa bilowday gabadhii in dhinaca rabbi weerar looga soo qaaday, cudur uu ku dhacay, cudurro laga yaabay oo gabadha xaaladdeeda aad u beddelay. isbitaalladii baa lala wareegay, waxaa loo geeyay isbitaal ka mida isbitaallada waaweyn waddanka sacuudiga ku yaalla ee boqor faysal uu leeyahay. isbitaalkii markii la geeyey wiilka wuxuu ogaaday isbitaalka isaga ah dadka xaaladooda aadka u xun tahay in la dhigo. maantana xaaskiisa mar haddii meesha la geeyey wuxuu ogaaday xaaladdeeda inay aad u xun tahay. dakhtarkii markii uu baaritaan ku sameeyey ayuu wuxuu la hadlay wiilkii, wuxuu u sheegay gabadhan inay xanuunsan tahay, cudur dawadiisa aan la haynin lala helin uu ku dhacay. dadka gobolkan bariga dhexe loo yaqaano uu ku dhaco cudurkanna aad ay u farayar yihiin. gabadhanna inaysan muddo sii fog 5 sano ka badan aysan noolaan doonin si walbo xaaladdeeda ay noqoto, laakiin cimrigana gacanta ilaahay buu ku jiraa, taa la soco. wiilkan xanuunkii iyo qoomamayntii baa ku siyaaday mar haddii ay xanuunsan tahay xaaskiisii u jeclaa. wuxuu ogaaday sanadba sanadkii ka dambeeya gabadhan inay sii baaba'ayso xaaladdeeda. dakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan isbitaalka ayaa lagu haynayaa si ay baldawooyin u hesho ilaa ilaahay ammaanadiisa uu qaato, nafsaddeeda ilaahay uu ka qaato. laakiin wiilkii isaga ahaa gabadha qabay, dakhtarkii wixii uu rabay uma uusan hoggaansamin. wuxuu diiday gabadhan isbitaalka in lagu hayo. wuxuu noqday nin neerfista ah, nerbihiisu ay kacsan yihiin, ka caraysan hadalka dakhtarka. wuxuu go'aansaday gabadha iyada ah inaan dakhtarka lagu haynin, gurigiisa uu ku hayo, isaga agtiisa uu ku rabaayadeeyo ama uu ku hagaajiyo.